Hello. Salaam alaikum. Halkan waxaan kala hadlayaa habarta Malyuun ee majarteen ee dhulooyinka majarteen ka ugu weyn. Ee Malyuun la yiraahdo ayaa halkan kala hadlayaa. Imisa 10 gus baa ku soo galay Malyuun? How many gus baa ku soo galay Malyuun ta Maraykanka degan ee wiilka Isaaq ana tir wiil Isaaq ah leh garcatay ee dhulooyinka ku jirtay ee waddanka leedo Ethiopia? Adoo meelaha ka soo baxday Malyuunay, dibashada baan ka salaamayaa. Malyuunay, imisa ayaad ku jirtay dhulooyinka? Dhulooyinkii fucking ka lahayd, dhulooyinkii loo gooyay baa lahayd, dhulooyinkii ka yimi meelahaas maaratay dabeecada ahayd baa tahay. Haddee ba ku rooyay Soomaaliland, wasiiradooda khariisiin ma laha, Soomaaliland khariisiin ma laha, Soomaaliland waa dad sharaf leh. Soomaali anaga dhulbaato ma cuna anaga dhalay adoo ka yimi oo biciidihan baan u malaynaa sheegatid qabiilkaaga lama yaqaan xitaa mudmado baa kaga jira reerka barjirtan qabiilkaaga dhulbaato ay qabsaday baa tidhi inaba yar hawiyaa waddanka soo gashatay inaba yar markaad soo kaxaysad guursada guryihii waxay kaa dhaceen dukaankeena ay xumaayadee isukeekeenkaanka ahaa ifa wiilka habar yorsaad ku sheegtay waad garcataa la yidhi waxa la yidhi la xuro waxaad ahayd habar xuro ka dhamaato alkoholaga habar xuro waxaad ahayd baa la yidhi natira oo guska u gooyay guskiiba ku gooyay waxaa lay sheegay inaad gus caaga kasoo iibsatay meeshanada order shop ood gus caaga kasoo gadatay oo beetari ku shaqeeya markii ninka kuu gooyay waxaad tahay naagan xishoon oo tirada hilib geel baan hilib aadhi baan maanta cuno gus baan u baahanahay waxaad tahay yaa miyii ka qabtaa naag waxaa tahay qariga Soomaaliland anugu daalada uma cayi karo Soomaaliland laakiin adigu waxaa tahay dhulbaateena degan dhulbaatan uma cayi karo laakiin adigu waxaa tahay naagay ku gooysay guskii oo dhibaato ka haystaa xaggii guska ragga waxaa tahay naagay ka dhamaatay oo imisa 17 nin baa tiri waan guursaday subxaan rabbi yacla wa bilxamdu imisa 17 nin ayaad guursatay wasiirada Soomaaliland khaliisiin malaha Soomaaliland dadka baxumayso laakiin ninkii ka hadla shanta Soomaaliyeed ee ka hadla anagu shanta Soomaaliyeed ma qiimeyno qiimaan uguma fadhida ee ka hadla Soomaaliland anagu ah shanta Soomaaliyeed ka hadla anagu shanta Soomaaliyeed maxay naga galay who give a fuck Soomaaliland baan u nahay shanta Soomaaliyeed waa laga tagay eeyadii xumay habar iyo xumay eeyadee sharmutada anaa ku leegay ee qarmuuka ee dadkii khaatiin ka taagan yihiin now haddaad guska caag waxba kaa tari waayaa kula taliye qolada black america keenu ka ahay kuwaasa ku anfacayay habar xuno sharmuutaa baa tahay oo ka dhamaatay Malyuunay oo maalin walba dadkii maxkamada taagayaan oo ummaddii ka soo hoyatay oo ummaddii caayaysa oo boqol maxkamad lagu saaro oo cidikeerku siin oo aan qiimo lahayn laakiin bale waxaan kaa qaaday ummadda reer Soomaaliyeed ee degan Maraykanka in iyadoo weakness lahayn guriga lagu dhex gubo baan ballankaaga qaaday oo ciyaal yar lacag lagu adeegsiiyo habaree sharmuutada ahi Soomaaliland waxbaa ka sheegin Soomaaliland xoogeeday kula soo hadhay anagu saada maanu garcan inay yaroon habar yoris ahay oo majarteena oo askari majarteena kaa dhalay iyo mid hawiyi wax kaa dhalay baa la garanay oo aan Isaaq ahayn ayaad waxa leedahay Isaaq bay ka dhalay Isaaq goormaad guursatay Malyuunay xaggaad ku guursatay waxaa lay sheegay inaad jaalle ka ahaan jirtay xamar inaad jaalle ahayd baa lay sheegay inaad qaxootiga maaratay ku nooleedood maalikan maataa kineyatu kiyu kaa galeen baa lay sheegay yaa kaa dhalay markaa ilmahan kineyatu yaxda kiyu kaa galay yaa ilmahan kaa dhalay aad wadatee leedahay Isaaq way weyn xun ba Isaaq baa lagu sheegaa waanu baanu waanu ognay ilmahan yaa kaa dhalay gidi biirsaana isla dhalannay meel baa lagu wada aasan yahay Isaaq iyo Ciise iyo gidi biirsi meel bay ku aasan yihiin dhulkana anaad iigu timi yaman baad ka timaadeen daaro Ismaciil haddaad tihiin waa idinka taariikhdiina sheegay yaman baad ka timaadeen dhulka bay idinku baleydeen hawiyaha Isaaq ba iska leh marka riyaartiga laga hadlo hawiyaha xamar degan yaa Isaaq baaba dhulka iska leh adu xagaad degan tihiin xagaad leedihiin inuu farmaajo xamar madaxweyne ka noqdo ixtixaaq umu lahayn nin hawiyaha banaadir inuu madaxweyne ka noqdo yahay haye runta baynu isu sheegno haye xagaad ka timaadugu yaa where you come from xagaad ka socotaa Malyuunay xagaad ka timi markaad leedahay baalaha ka rifayay Isaaqa ma noocaasaa baalaha ka rifa habee walba yaad baryootamisa ragga Isaaqa telefoon u diraysid aad leedahay yaro Isaaqa lanay dhalay
ايه وقاعدة وارين راي وصو عليه من هوايا ما يدعي ودبرورت مالقوقيا هاور حن اوه كده ما تباطان ودوس اسمو عدين سايم بكرو حوغا استريق قوس رادي قوس كيبا قوقوي absolutely سواء لنا قوس كو ما هايسو قوس كيرا واقوقوي مليون وحشيغي مليوني ماما مليون ناكسة لبحضي ايه باعلاه قوسو قشن قبرا يرهيرا هيا حاسس كان سقابين اسكدرتو ee guriga ay ragays qabay gabraha ay ragays qabay sharabta ku wada nool rabta maalo walba inay dhex gashay isku dirto laga yeeli maayo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee xamar hadda isku dirtid iyo hadii kala dhagax bandhigba gelin laakiin guriga Soomaaliland baan isku direyn ummada Soomaaliland baan isku direyn bariga galbeed baan isku direyn waxa ku sheegay wasiirada Soomaaliland nafta laga wasee kuwi nafta laga wasaa Puntland kuwa Puntland baa futada iyo afka iyo meel ma laga wasaa dhiloy ku Soomaaliya laga wasaa kuina soo Soomaaliya ee wasiiradiin ayaa aftada ayaa koo laga wasaa sharmuuto inna sharmuuto waxna ka sheegay Soomaaliland madaxdayada iyo sharaftayada iyo dadkayaga habar iyo xume fucking hopeless ka you fucking hopeless maana walba maxkamad ba taagan tahay maana walba wax taagan tahay meel maana walba qafaa ku soo xakiray na Soomaaliland ayaa labadaynood barku u dhufanaa anagu هذه قرعة هي ستدبا يا سومايلاند يا هاي إساق قد كل شيء كذا هبر يرسل كل شيء كذا نيك هبر يرسل هو مقارنة كذا نيك هبر يرسل قرصين بمت كذا ولا سو واي ريكورد كا أنا هنا هبر يرسل لي هذا هو ملهيد أنا بيور هذا بيور متهيد يو ناتن هبر حنا شرمو تابعتا أو كرمون مليوني فاكر أمريكا تلو قوي ما دو بو والله بارايت يت وش يقول لك بدلي شرمو تيد الله ee qarmuunta ee waxba kale ogeyn haye de wuu ku wasay wakiil salida barso silki ba ka waynaaday haye wakiil ku yiri ya dhiga le wala dile wakiil ku yiri bal yore ya tabasir silki ba ka waynaaday ee salida mari wakiil ku yiri wuu wax isma ku darsa ku yiri hawreen ilaahay sharbutaday atusadee xumi inaga islaage soo baxana Soomaaliland uu yilinaye sharmuutay sharbuutadu dhashay waaki ku yiri siilkaaga u raaya ya waaki ku yiri orodo waxay tahay siilka sabaan mar sidee tuugta ee siilka ka weerada ku yiri sharmuutay sharbuutadu keentay milyoone anaga bala kaarfine dadkay saaqayda ceyda u soo guurtayo fucking sharmuutay sharbuutadu dhashay ee qarmuunta ah خنيس منو يري يايو خنيسيتي وصي منو يري فكي كاريا وصي نبري رسا وصي اسايس وصار بلا ان وصي بيت تسا او دشاي خنيس نمدا يري نان عدال قوسلو انا خشغين كسان هينو الماء يو كلو ياي شرموتو فوق الشرموتو حبرتا خنا دلدا اي سدخامد اي وين كعبتا باليد اي غسكي او غوي اي بيتريغا غسكا او شقيه ودتا اي الكتريغا غسكا او جيرا ee addat shoqo tagtay ee aad walaal ka braysheeday addat shoqo tagtay ee ku saaray soo gaadato wiilow madow ah magasaanaga guskiiba ku gooy ragii waa ku nacay dadkii waa ku nacay si kasta daasaa u soo hagaajisay si kasta diri u soo xiratay si kasta soo cadeysay yaa ku falaya nabare baliyore ee record ka oo dhab ka xumaday bay record aad buu ka xumaday recordku marka soo baale waxba ka sheegin madaxdayada iyo dhulkayaga iyo ciidayada yaa ana ugu yaba ka maanay mana dhulka la ugu yimid hooyadii dhulada ay wasay ay tusadii hay sharmutada